بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إن سود واد وفاعل خير مركلة، وحرجينا يا إنا نمط قبطان وتفي عنتهين. ما شاء الله تبارك الله، إلهي توفيق ذهن وافتشيو عذابتنا إلهي أن نغحر يتنط الفردوس لعلان الله نقيو. سود واد أصحابتي دا وحان ربا وحير إنا نكتل ماما تربية الأولاد أيان وحا أركنين أبوان أه أو ماركتي كهدلايا أو دهايا المها أو ري صومالي واسو صومالي وشوغا مارك ري صومالي أماني منك صومالي بدن كوت وحي آميسيهن المها يرير كاهو وحو البو أبا هيا وحي كليهن قريقا هكالي ماد نو المها وحي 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 أبا هيا صدح قيبوت أيا المها تربية ده ولمبروان وقريقا وهو يدس أهر ريدكو لبدي سوارد يو قريقا لمبر لبو مجتمع لمبر صدح مدرسة وحكا بران هاي مارك واحا الربا ان مجتمعين انو واح واناكسان كأركو او مارك تويحي حن او المي ايشي او كل فرها سيدا دادك واحبا يوكال دادك دراجو عنا يوكال ان لغا الالشو او مجتمع واحا الربا الدولد دي اني مارك تكا كنتروشو واح براشا دا ايا حقا مارك تاي ان مدرسة واحا الربا منهجكا المها يريركا اي راعا هايان إن دولدو أي كونتروشو أو أخلاقياد وناكسن إلمها يريركا أه لوردقو أيا لوبعان يحتى الدكسو قرآنكا مقراتين آن وحا كلو جرتا إيشيق آن قريقا قريقا وارير لأركي سيدي وحي يقانان لكن إلمها مركا مدرسيدا وحلوغو صابرو مجتمع وناكسن أو كصابحو هدو مركو قرسيدو أسنسي وناكسن أيو وحو تربيان إياه بكاس وإلمها ديسان ما فهانتي هو يضا ومهيم إني دين تتقانو هو يأهل الدين أي تاي سي إلمي حارانتي حلاشي وغو كلا شيكتو يحيطة آبيه الروحي سي بكاس هو يدو قرغة أرماحكا كلا سعودة هو يدو أياكا مسولة آبيه الروحي سادو دينت يقان حتى إني يعتراه وغو كنترانشو أيو أباهاني أو أي ترادو ما يوحان حاجي وامالت وحوان أكسن ماهان ما قرات مركا نين كان أبوان كان وحو سوين هيا وحو والبا وحو ليه هاي وين قرغة لغو صابرا وحو يري قفكا صوماليقا ما يقانو يري أن وانا رنتي سو شيك هايو wuxuu yiri ma yaqaan waa mahad santahay oo mahadnaq ma yaqaan wuxuu yiri aan ma yaqaan oo yiri ii sheega boorin iyo in qofka la dhiirro galiyana ma yaqaan wixii kale muxuu ahaa iyo cadaaladna wuxuu yiri ma yaqaan saddexdan wuxuu yiri wuxuu kala yimid guriga no waa ku qaldantay ya abwaan yare waa ku qaldantahay ma ahan guriga kala ma uusan iimaan wuxuu kala yimid mujtamaa wuxuu kala yimid maxaa tirahday cadaalad darada wuxuu ka arkayaa maamulka markaas meesha ka jira mas'uul buu ka yahay xaruurtan yar ka ama dawlad ha ahaado maamul goboleed ha ahaado waxa weeye hadii wiilki markuu soo kaco dhowr 20 jir soo gaaro asagoo wax yaqaan wiil kale waxba aqoonin oo qaatil xitaa ahado doono reer hebel lagu siiyo shaqadii asagoo wax soo bartana oo waxbarashadiisa uu ku waayo maxaa tiradayay aan maxaa tiradayay reer hebel iyo cid kuma tashamale oo ku way kana reer hebel maarte kana cid ma tashamaash ku jirta ama la fuuyno ka dhashay ama reeraha madaxda wadanka maarte madaxda ka oo ka dhashay hadii kii kale oo asoo ku facaha oo jaamacad ay ka soo baxeen shaqo lagu siiyo asagoo inta shaqo ku way ilmihi yarka cadaalad darro ku sameeyso ada maaragtay waa dawladdi weey ma fahanti aan dambi baa laga galahayaa meel uu dacwoodo male maarte cadaalad darro maxkamadii cadaalad darro ka jirtaa police station ka cadaalad darro ka jirtaa aan dawladdi waxay leeyihiin cashuurta oo ana bil kasta bixdaa asagana cadaalad darro lagu sameynayaayo jidkii maaragtay jid u dhisan male cashuur laga qaada jid u dhisan male cashuur laga qaadaya nabadgelyo ma haysto si dadka muqdisho kale cashuur baa laga qaadaya aan dawladda iyo booliska ku xadgudbahay ma laga qabanahay cadaalad darro ay ka timid marka dawladda ka timid marka ma waard iyo guri ayaad u nisbeynaysa no marka waa inaad kala saartaan waxyaalaha haddana anagu wadamadan yurub iyo amerikan joogno waxa weeye oo qarbiga ah waxyaalaha ku hormareen waxaa ka mid ah waa saddexdaas waxyaalood cadaalad oo kale waxaa la baray isagoo yar ay wuxuu ku leeyahay no fair because iskuulkii baa lagu baray no fair halkan adigu ku saartan inaad sabad iskuulka lagu soo baraya ما قرأت عدالات دوحي كبلا ما نسأل بي إنه إسكو يونيفون أي وضا وطان بدي ميت تاجر ولا هدي ويلك بغرض أو ولا إيه هدي ميت قحوتي أو ولا ويلك إيه ويلك بغرض وكلا هدي إسكو إسكو النقضان وحاوي
isku uniform bay qaadanayaan si aan loo kala galan oo ilmihii yarka uusan u dareemin in wiilkaasu aabbihiis ama uu imbi yahay ingiriisa asaguna uu yahay hooyadiis qaxooti. No, waxaa lala dagaalamayaa aan racisnimada in la yiraahdo black baa tahay, chocolate-da jirkiinu u eg yahay, waxaas in caruuraha lagu yiraahdo waa lala dagaalama. Iskuulkii la dagaalamahay waxaan kuro isbuuc dhan ayaa waxaa jirtaba la yiraahdo bullying-ka oo laga hadlayo. Ma garad, xitaa ilmaha yarka waxaan arkay iskuul baa aniga ka shaqeeya. Ilmo yar oo 3 jir ah ayaa mid galaasyada ka siibay. Saas uga siibay. Markaas teacherkii waxay u sheegaysaa maarta teacher kale. Hebel waxaad galaasyada 3 goor maanta ka siibay. Waa 3 jir. Markaas waxay tiri aan bullying starting way tiri. Marka waa inaan waxay tiri diidnaa bay tiri. Bullying starting waa bahdil oo hadal ku bilaabayo oo cusub oo new ah. Marka waa inaan ka hor istaagnaa oo u diidnaa inay qalad tahay in qofka galaasyadiisa laga bixiyo. Ma garatay muraayadii oo watay ilmo yar oo 3 jir oo indhaha ka xanuunsan u ahaa. Ma garatay ayuu ka siibaya mid kale oo qalaqaaliyah oo maarta ayaa jaf ka siina. Ma garatay marka cadaaladda walaalayaal iskuulada dugsi Qur'aanka ayay ka soo bilaabataa. Jaamacaday ka ku rabaa in maarta ardada ay ku dhiirigelshaan waxyaalaha maarta cadaaladda ah. Iskuuladka maxaa tiraahdayay haddaad aad fiigii jaamacadda u bixilaa wiilku aad midna aad tiraadid ma soo galaysid jaamacadda inaad bixisid maan midna aad tiraad waan kaa suganaya oo hadhow isku sheegaan cunugaas wuxuu dareemayaa cadaalad darro inaad ku samaynayso oo midaad qaraabatiin ama aad aabbihii saaxiibtiin aad ka suganaysid midkan aad burisid waa cadaalad darro. Marka waxa weeye Ilaahay ka cabsada waxaa tiri boorin in qofka la boorin geliyo oo la dhiiro geliyo waxa weeye siyaasi gurigana way ku jirtaa. Mashtamaca wax lagu bartoona waa inay ka dhex jirtaa. Ilmaha yarka markuu keeno wax wanaagsan waa in la dhiirigeliyo, waa in loo sacabtamo, waa in la ammaano, waa in gifti dadka hortooda, ardada hortooda waa in lagu siiyo, waa in maarta la yiraahdo. Waxaan arkay iskuul baan ka shaqeeyaa maanta dhan teacheradaas afkooda waxa ka baxa haddaad dhegaysatid. Wallahi aad cajiibahay. Waxay leeyihiin good job, good boy ama good girl, good grade, wiliya maalka waxa maxaa tiraahdee well done. Maxuu ahaa war waxaan ku yiri kala nuucnuuc dhiirigelinta iyo boorinta cunuga la boorinayo oo kala gagadisana maanta dhan lagu soo celcelinaya good job wax yaroo qabtay ayaa waxa la leeyahay good job si fiican baad u shaqo xitaa kuwa xanuunsanahay ma garatay wax yarba oo midba waxaa laga yaabaa in wax yar oo wanaag uu sameeyo markaasa maanta dhan la dhiirigelinaya markaasa gifti la siin markaasa waxaa la siinayaa xidig halkaa loogu dhejinayaa sticker xidig ah ayaa halka loogu dhijinayaa markaas la wada sheegsheega markaas loo sabcina because waxaa la rabaa inuu wanaag inuu sii sameeyo iskuulkii oo dhexdiisa wanaag ka sameeyo galaaska dhexdiisa inuu wanaag ka sameeyo qofku sii dhiranayaa magta markii la maarta la amaano amaan maanta amaan bay saa u dhigayeen because teacheradana ma aha waxa weeye training baa lagu siinayaa waxaad arkaysaa iskuulkaas aan ka shaqeynayo Ilaah baan kugu dhaartay isbuucii 2 goor ayaa teacherada training loo qabanaya habki iyo weyga ay maalintii hadalka u soo gudbi lahaayeen oo caruurta ay wax ugu dhigi lahaayeen hagowna ka yimid hadalkaas qubro waaweyn oo dawladda ah ka yimid oo maaragtay maxaa tiraad ugu talagalay caruurtii in maaragtay sidaas oo kale loo soo dhigo ma garatay abow Soomaaliyo buruq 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 wax walba hooyadu ha sameeyd wax walba naagu ha sameeyeen asagu maaragtay inuu wax xasuus u qasqaso maaragtay aan cunugi la yiraahdo haya af garo intaan bixi laaluush bixi ka dhacow bixi waxaas oo dhan cadaalad darraas walaalayaal dhalinyarada markaad ku koridaan ayaguna hadhow cadaalad darradaasi ku soconhayaan waxba ma ku dhiirinaysaan cunugii markuu wax wanaagsan oo keena dhiirigelidaan oo dowladdii dhiirigelido oo idaacadaha laga sheego oo maasha allah la baabuunsho weye ma garateen marka wax walba hooyo guri hooyo cadaalad iyo dhiirigelin iyo maxaa tiraahdee waa mahadsan tahay kelimadda waad mahadsan tahay waa run maana aqoon cidna barta ma jirto waad mahadsan tahay weliba dadka gobollada ay ka yimaadeen cidana waa mahadsanta kuma talaado halkan waxaan ku yiri albaabaha waaweyn oo maarata lasoo galahayo oo xafiisyada adoo sii galahaya haddii qof kale kudaba socda aragtid albaabkaad ka qabanaysa maha waad mahadsanta waa inaad ku tiraada luuqadooda hadan ingiriiska kala waana waxa weye thank you waad aad iyo aad u mahadsanta markaa rabti inaad talaan thank you very much qofka dhaladka ingiriiska anagu soomaalidu badanaa maadaama markii hore aan iska ilaawi jirno aan ku soo tarbiyeen ayagu asaa ku xusuusinaa say thank you waxaad leedahay iskuulkii baad joogtaa ama college-kii dadka waaweyn
قالين كاس ما يسي كرتا هاد لاد say thank you ayaa lagu leeyahay waa lagu xusuusin say thank you dheh thank you waad mahadsantahay dheh waa mahadsantahay dheh markii xagga habar ka tiray oo oday xagga ka yiraa oo kii maartay aad ka leexanaysa uu kugu yiraa oo mid yar maartay meel kuu banay uu kugu yiraa marka dambe waad la qabsanaysa thank you bas kii xitaa ayaad soo gal aad soo koraysa markaas aad leedahay meesha yartaho bottom ka yaroo la riixo dharrag la siinaha jirta macnaha sida soomaali lama qayliyay halkan uu kuu joojin markaad kasii bixi thank you darayfar waa inaad ku tiraahdaa darawal waa mahadsanta come on marka thank you kelmadda ahna waxa weeye waa kelmadaha ugu waaweyn oo ugu wanaagsan oo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam qofkan aan bini aadanka u mahadnaqin ilaahay abuurtal uba mahadnaqo waxaan halka raba markaan subaxda soo kacna waata la yiri ilaahay u mahadnaqo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur marka mahadnaqa caruurta yarka in la baro sax weeye macalinku waa inuu baro gurigooda waa in laga soo baro walaaluhu marka waxay siinayaan fiiri waxay ka bilaabataa guriga hooyada markay cuntada ay karido guriga ay nadiifido aabaha iyo ilmaha waa inuu hooyadooda ay ku dhahaan hooyo waad mahadsanta ilmaha waa in aabuhu baro wariyaa hooyo gurigii maanta way nadiifisa qaday idin karisa waa mahadsanta dhaha aabaha ruuxiisu markuu cuntadii cuno walaal waa mahadsanta xaaskaygiiyey jazaakallahu khayr ma intaasu dhihi kari waa ajal uu ka helayaa xaaskiisa jacaylkeeda kor usii kacay way sii jeclaanaysaa xaaskaaga inuu ku jeclaato ma rabtid miya markii koob shaah ay kuu keento quraacda kusoo hoos dhigto naawa wixii kale naawa cuntadii la raashinka kulula hadhihinina abbaay waa mahadsan tahay dheh walaal jazaakallahu khayr dheh walaal waad mahadsan tahay ilaahay ha ku barakeeyo cuntaad noo kariday gacmaha ilaahay ha kuu barakeeyo maarata gacmihii aad kusoo kariday allah ha kuu barakeeyo duco kala duldhac gabadha waxaan kuri cuntaba cuntadii ka macaantay kuu karinay haddii kale hoogihii ku go-ihii bay ku leedahay ku go-ihii cunto markay habaar qabta intaa cuni lahayd u ducay ducada tus haddaad xitaa aad niyadda haga ducina afka ka hadal waad mahadsanta ku dheh maqaayadaha markaad fadhiisataan qof cunto uu kuusoo dhigo thank you dheh waad mahadsanta dheh come on marka waxaa la rabaa mujtamac waa mahadsanta in la baro soomaaliyeed oo maxaa tira gurigii ilmihii laga baro oo maxaa tiraahday adigii weyne aad ku tiraadid maxaa tiraahday qofka markaad wax weydiisanaysidna waxaas isii hadhihina waxaa tiraahdaa ma isii kartaa waxaas maanta ma ii heli kartaa waxaan kaa codsanayaa inaad maaragta aad waxaas aad dad ii heli kartid io awoodi kartid ma garata can you could you waa sida maarata loo isticmaalo kale ma awoodi kartaa miyii awoodi kartaa waxyaalahaas kale ka hadal hadda kahor baan hadda kahor in kaga sheekeeyan maleyna anoo soomaaliya joogaan ku iri maamo maxaa tiraahdee qofka waxaa wanaagsan ma ii samayn kartaa in la yiraa waxaas ii samay intaa la dhila amar haddaad bixisid qofka maskaxdiisa iyaduna amar bay ku fakeraysaa waxay tiri ma samayn kartaa iyo ma yeeli kartaa waxaas waxay tiri kuwa tuugsadaa yiraa kulaha war kuwa tuugsada waa dad masaakiino ilaahay masaakiintan ilaahay wuu jecel yahay ma garat kulligana wada tuugsanaynaa waxa weeye walaalyaalow dadka mahadnaqa guryihiinana ka mahadnaqa caruurihiinana bara aad iyo aad u mahadsantihin intaasaan kusoo koobayaa jazaakallahu khayr abwaankaasna waxaan leeyahay abwaanow waxbarashada iyo dugsida iyo mujtamaca iyo dowladaha ayaa dadka tarbiyeeya guri keliya laguma tarbiyeeyo guriguna waa muhiim mujtamacuna waa muhiim dowladda iyo maamulka iyo waxbarashada iyo goobaha wax lagu baranayana waa muhiim weliba goobaha wax lagu baranayo ayaa tarbiyada ugu weyn laga soo qaataa ma garata bikaas waa goob cusub qofku inuu gurigoodii ka tago goob cusub oo tago wixii lasoo yirahdo waxa weye maskaxdiisa ma ka baxayeen yah aabuhu inuu ilmihiisa dhiiro geliyo waa wax weyn bikaas aabaha ilmuhu markasta ma arkaan ma garata aad iyo aad u mahadsantihiin jazaakallahu khayr channelka subscribe share comment like wax walba iskugu dara mahadsanidiin